السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانكي حلقون تداها قيس عبد الله كاريه ورقاتي نولا آدي آد أنا دين سلامي خيارته شرفت له ويقو حرن آدي آد أي أنا دين سلامي خيارته شرفت له ويقو حرن حلقون تدا ميديا كو حرن صدو هذا صويا عاو حان دين هيا وركي قدام بيي وركي قدام بيي ee geyiga Soomaaliya nimankii ugu saahaa nimankii ugu saahaa aan xogti ugu dambeysay kaga haya en kaftan way dhaafta caawo waxaan caawo u soo gala halkaan xaqiiqan u soo gala kaftan way dhaafta caawo caawo runta sheegaya caawo runta ay gunaan caawo hadalkayga run u qaado caawo waxaan soo gudbiyo waa xaqiiq عاوي وحن شيغي هو حقيق هداد أمرايسو حل قنت ذا إنو أغس أو بون بونيو أدونك وغن عبيه هداد أمرايسو أغس إنان أنو غوركو ذا إنان سكسو عليو إناي في عمتها يمفي عنا عنيق ونعبها أوركان كنعبها قلبكان كنعبها أدونك إناي كسوشو أو أي سومالي كسوشو أنا أدونك وغوش على إيش يكري برهامش كان عاو والله وركيغ عاو وبالله وطرلاهي وكودار تعاو حقيق كنت أريد شيء غير ور حقيقة أو رسمي عن هذا. أنا ضدك الصومالية كان حيا مرة. أنا قلبك كجبنا مرة. أنا ما رحت ضدك الصومالية ما رحت إن وح باي وجود بيانا مرة. لكن كنت لقى مجا بضو. هدد لي من يصير ونفتو كارد عايز كنت ولا وجود بيا. الما ده هي عاو حقيقة وذا برنامج كان إيجارسية دولدية أمنك إيجارسية. حقبة هلا عرو. حقتان هلا ردي الشيكية نماكي أغسان كده حل نماكي أغساها وحي صورارين صدح بابور أو كيبه هل مليين أو العقت دولار كأو مرايكين كأ أو هو بالغرري أي صورارين صدح هاس بابور مال أغر شيئين أنا ما أقانو مال أسعدان ما أقانو لكن هدي ميت كميدة أو مغالكو قرحو وحا دعي كرتالي إنك 8 كيلومتر ما يشان كيلومتر سكوير إن ماشى أول كجشو بين دين شيء ما عاورنا دين شيء إذا ماذا آهي سننا إذا ماذا آهي سننا ونوع مجال المقدس شو أركتين أو تلاف ككوب وشيسن اللي حس عقاد كمرك صار عوررسن أو نوع والبابا سيكل تشيدة أو حبك الأجين أو كوقار كود سود دين يان لالوش كقادر يان كوا أم حبك ورقبين الما ذه ريالو أو أدري الما ذه ريالو شباب هيران ولا جسولي أو مال أي كرك شمالا رنت هي حقيقة إني شيء كيا قل مدقنا ولا جلطة كاريا شبابي اللي دحنا ولا جعيش أو مال هو وين على جقبت مال يعني كوهرة ماشي أي ثمان أوس إني كأرسلان أو أي ثمان إني قلب كله فتان ومجال المقدس عاو إلى قد بي أرنتا ومجال المقدس مال كان مصر السعودان وحكرنا مصر هرين لعكت ودي قدام بيسي أي كسر هرتين سال رما مرك وحسن شيقو وكا عدسانينا ورنمان كان بوليسكا وحبا ما إلالينا ايان ورنتا دقالك ودنك كتيرو نمان كي ملتريقا هو شابي لوين كتشوغي نوكين مقالادو مقدشو كنتر يأفر إسقويس ما يكبادانتا مقدشو ما وحي كبادانتا الليحنا إسقويس ما يكبادانتا ما وحي كبادانتا تدواتن إسقويس ما يكبادانتا ما وحي كبادانتا دايب ربطو سديتن إسقويس بكاريك حمر ملتري نوغو سو دالي أن شباب أسأل الله لهين حرير ملتري وشباب حرير لمن دقالك الله حي لا لوشنا مكرا قاتان وحمل التري هي شباب شقيس كمان وحسن شيق وقاع صرينا سي أن دت كنا وقاع أبد بعدان أو مرح أي نما كان بيكسن عيار أسر صدان أي أسر تجري نما كي شباب لوين كان حد شو وهالستها نوكي بوليس كاسو هاي بوليس كدجال كجري نما كبوليس كا يحجار ببنان كأسر دجال كجري هكا قيب جلنا دجال كشباب لا ده حنا ها آدين هيرنا ها آدين دل دل هرمع نما كل يرا هذا إيش يو بوليس كرم بدل دل military gan qaybtan kan after gali after laga soo waday military ga geey magaalada muqdisho ana loo badbaadsho wala badbaadin kara magaalada muqdisho checkpoint yadeeda hadii rag la hubo la geeyo wala badbaadin kara wallahi u billahi oo talay wala badbaadin kara ii sheeg kara barnaamij kan caaw way ka codsanaya anuu nimankaas ma boon booniyo ma jicli inaan soo qal qaado ma jicli laakiin waxaan wadaa attention oo dadka Soomaaliyeed ay ku nabad gali karaan dadka nagu nabad gali karaan مالك است إن قرح بابور النصور ده حدقو
أو كوير يروح نلوسه قد بيو أو أقص أي مجال الجيس كارد دك أنت الجيس أنا قاعد سوق قاعدي أو شعبه أو برنامج كاتشوجا سوق قام ويدا ديك أو أمانك أدو أمانك سواي تريد شيء جيس كده جيه حمر جديد جيس كده جيه هروي جيس كده جيه نمكن مجال ده ننقصاي سوق حوره دوبن جيه بكاري أصور شقته كان معنا والبا وأنا من اللي يقانو ضدك حق يسوي هذا الشيء ضدك يسوي هذا الشيء جايان سوق فهم ويدا ديك سوق قبل ويدا كوا شركه هاد شوغا حتى شقيه والله بالله وطلع سيده الايشه والله يقول دارتي والهي مغيص لي يقول دارتي وكاع سرينا بابورتان لا سو هبي واي سو لوديسا مالن بميدا سو غدبنيه مالن بميدا مير سو دافنيه مالن بميدا تشيك بوينت سو مرينيه وكاع سرينا حسن شيقو دد اكو كلسون تحي او هدي واخ كاستا نوو دعان اد اسلاهين كيا كدنبي نوكه كاعد سنين وكاعد سنين مدح وينا نجي توا كتشعلنا رجع لما أدق على جريس رجع لما أدق على جريس هكا صدقت يا كل شوق رجع كل شوق أديك الروح حاجة ما هدك أشك سنة أديك مدح وينا هنكون شك سنة والله وبالله وطلعي يا كوها ليا مع ليا كوها ليا حشر يا كوها ليا إيش إلى هنكون داري مع ليا حشر كوها ليا عاو كوما هلاينكر علي يرى علي حشر كوما هلاينكر رجع كوها ليا كان سو أو كرات دمان كرو كود دمان أي أو مجال دم قدشو كود دمان يكين حسن شيخ محمود قالنكا أديك إسكال تليه إذا ماذا الصومالي دم ملت أو دمان إذا كصومالي ده رناتا رك أديك نصدق هذا كوه اللين كرنا كين وأهل جميسة الدون كرنا وحكو رادنيسة سادة رادنيسة لعجة رادنيسة هبة رادنيسة ده ذلك هو ما سياح تتحطها ديار ده كدقويدي التسوع رادنيسة الدنيا هذه نساء يوحى أوسس كذا عن لذ أنا ونفهم ما يعني يوحى صورا الدنيا كل واحد أمريش تأكلات هذه نساء وحول باب هذه نساء ونفهم سنة عن وطاس ننسافر تعل يعني نسافر وصعد أنا عن وأجه أو الدنيا كانت تكتب بعد سات سوي دينس لكن وحى كعوض سنين مدرنا مدح وين مدرنا مدح وين إنه بيت بعد وطن كوحان إنه بيت بعد سات ده كل صنطة إنه بيت بعد هذا ما أنت أمريكا وشقيرة يا هذا ما أنت وطن كوسر رأي هاي سكوها لين نين فيسبوك وحكو سو قري هاي سكو هاللين نين مركي لباب بقول صور لما تبا مركي لباب بقول لما تبا أوجس قرحسه شنن صاحرنا يشنن شنن ويس صاحرنا ما شنن كم ميت كم أسول بسنة ميت كم أسول بسنة هاي سكو هاللين دت كاس دت سكو هاللين سنو أوكي هالكاس أنت أسوق بحياة وحين ما كان سيد الله إيش يجي أي سو ودان بابور سومن قرحياء أو دت شعبه المجال ده كسور ده بحين دوران أو ملك استكسو قريت دار أو مال والباب كسو أردي دار وليه ودوين كيسو قرايان يقدا تلفونك ودوين كيسو قرايان ودوين تربطن عبد القاسم الله يشيعي تربونك دنكسر الله يشيعي سي اي دي الله يشيعي هوتيل القارة الله يشيعي وحيالك تربطن الله يشيعي لكن ودد بلي أدنى واحد شيء جاي لكن حقت كلام هري أو نما كان دد أيك يكون احترى إني كون احترى أنا أملاينا يا حقت نسود ديني ويقال قلين كران بين إيشي كران رون الشيء كلام ودد بالآدم وحي صقرن رون يبان بديه ماي لكن أتيش إنه تشلو أو مجال هذا ضد الله الله يكره وتشيران ربع كسو جد بالكاس ما أنتي مجال هذا طول هذا إن دقم هذا قايب إن قل إن لعده إيش إن مشان لي إن قل مدق أي ساك على سيد وحصور رنمل أرجع حساء أو إصلها عقد أمريسين لما كان أنتي تشيفان كرفاء إيدي ستين أبر بروسين إلهي سبحانه وتعالى موسى لهن وكا ولقى أود بطي دفاعي جهر ريو مجال الكنترول اللي تشوفنا ويسوع ده في وين أيك يانا عقد الجمري وحبا كما فيجن عاوي فرح ديد وعكاس وحنكو فرح سنة عاو وأنا هذا كو فرح سنة وقلبك عاوي يدتشي سعد سعيد أنت سوق رمد سوق جوز سوق ودين قايب كيرا مانتي هالكاس هاي جهرته سعد سعيد مسوق قرمناي سليمان مسوق قرمناي هرت هالكاس هاي جهرت عاو برتاس هاي جهرت لما كي سعد سعيد ها انتي سوق قرمدين اي سوق جودي سوق ودين اي قايب سوق اشتاتيون ولا له تقرب كودي مادين وحماشا سيقع او ايقا موقت من نمدي هبر قدر وصول لابطي دي دبلي ايضا دقال كان او ديار سنين او ما او لليه هاي قرقور وقرمين رقان فسيح دونتا دقال كقلين دونتا الشباب استراتيجي دقالك نودة جي سبب
waxay nagu dajisay iyada nadaan daasatay dudub la galabto iska caraababa oo caraaba ayooda la leeyay dudub la halkaan ka gala ma xaq uu ka gala ma xaq uu ka gala halkaas saleeban ay ka agdhigteen laba ag ayay saleeban iyo saacad saddexdii wada socda oo kaasa way ku daayeen bari saadan basaakun abgal cismaan toban bari qabsadeen soomaa waxay dheen toban bari ku xoreen shabeelada dhex galgaduudna waa gudbayna ilaa iyo ceel dheeran u gudbayna abgal waa kuwii soo dhaa soomaa annaga haddii aan shan bari iyo lix bari ay nagu qaadato waxa waaye abgaalan ka codsanayaa anigu inay noo xoreeyaan gobollada abgaal cismaan maadaama ciidan tiro badan soo wataan hadday shan bari iyo toban bari nala dhaafto abgaal cismaan baan fariin u dirsanayaa waxaan leeyahay abgaalow noo xoreeya habargidir woo horaad maqli jirteen laakiin haddan ma jirtaan leh oo ilaahay igu ogiyay ha igu jirrabinina anoo garbasaar wata habeenka dambe inaan life soo galo ha igu jirrabinina anoo garbasaar wata oo sida gabdhihii usoo hagoogtay anoo inaan life idiin soo galo ha igu jirrabinina habargidiri dagaalka gal haddii kale wallaahi in la dhahayo lifekii waxaa bilaabay nin habargidiro oo garbasaar wata wallaahi waa la dhahaya aan ku yiraahdiina hay garbasaar ha ii gelinina ha ii gelinina ilaahay baa igu og wax kaloon sameeyay miyaan aqaanaadde inaan caraadiyii wax kasta idiin sheegay hadal fiican idiin soo diray wax walba inay iri qoorqoor xataa inkuma fariisan karo qoorqoor bannaanku inka mara wax badanaa la socdaa aniga qoorqoor a wuxuu yidhi ciidankii la soo baxay oo niman u yeeray saleebaan isagaa after maaragtay ogus usoo diray waxaas dacaayaddaa iskala hara faraha ka qaada yeyaansa dhicin anoo googorad wata googoradaana dhihina garbasaar anoo wata life inaa idiin soo galay yeysa dhicin dagaalkaan gala raac reexaaj saleban dagaalku waa bilaabeen sacad siciidna maanta suuga goodiya keenan qaayin dudublana waa tegay raac cayr ilaahayow adinkuna gala saruurow gala wax inka dhimanba malate gala inaad dagaalka wada galaysiin waa ogaha laakiin waxaan rabaa in meesha lainka haysto inta lainka haysto inaysa qaadanaan rabaa shan beri nimankii waraan ikaga hayaa marka caawo war fiicanaan inkaga hayaa dagaalka xala lagu soo qaaday reexaaji saleebaan nimanku way ku kala jabeen waxay ugu kala jabeenna caawo waan idin sheegayaa xalay nimanku waxay dhaheen aan wasiil weerarno iyo aan qaayib weerarno way ku kala jabeen xalay wasiilaan aadaynaa iyo qaayibaan aadaynaa way kala hareen xalay qolaa qaayib soo aada qolana meeshoodii ku harta been idiin sheegi maayo xog rasmiyaan ka hela aan wasiil weerarno iyo aan qaayib weerarnaa lagu kala hara xalay maanta markii qoladii guuldaraysatana nooma soo dhawaan kartiinal noomana imaan kartiin aag naga degan haddii kale anakaa islaynayn qoryay isku haystaan caawo meesha xar dheere la dhihi jiray runtaa idiin sheegayaa caawo iyo xiin dheere qoryo isku haystaan ayakaa shaki kala gala way kala dhinteen dhaawacoodii iyo maydkoodiina waa ka carareen maanta waxay ugu carareen reexaaji saleeban way diideen maanta inay soo bandhigaan maydadkii ay ka carareen waana sax anagu waa la qabaade faan iyo lama rabo iyo dadaan laynayo ugusaa meeshaan ku jiidnaya naga daaya ha baabi'een wixii baaba'ana halkaas naga hogeeyey meel looga shuba daa rabtiin haadda siiya laakiin kaamiradaha iyo taleefanada laga duubaya halaiska daayo halaiska daayo baktiga halaiska daayo haddii la dilo xaqdaru ku dhintee aan naloo soo duubin aanaan naloo soo gudbin ma rabno aana ku faanin hadday dhaawaca qabateen iyo haddaa nolol qabateen wixii nolola dowladda u gudbiya ha lasoo duubahaa laakiin wixii ka dhinto aa ka qabateen naga daayi ha noo soo duubinina reexaaj saleebaan maantay waxay isku qabteen aan gudbinno oo aan duubno nimankan meesha yaalyaalla iyo gudbin maynayo ma duubayno nin taliyaa oo amarkiisa la maqlaaya meesha wuxuu yidhi xasan jaamici wuxuu yidhi waxaan gudbinayno iyo waxaan duubayno midnaba male mana gudbinayno wayna badnaayeen maanta waxay gaareen ilaa iyo aniga sida la ii sheego warbixinta aan ku helay niman badan oo sodomeeyey dhowr iyo soddon gaaraya laga dilay nololna qaara looga qabta dhaawacna qaara lagu qabta ayakaana soo doontay dadka qarax iyo gagab iyo yaqaanina qaraxa inta meeshii ay derbi ku dhufteen aa dhulka loo dhiga ogaada ugusay caawo fariin iga maqla caawo si fiican ii dhegaysta ugusay ninkii dhinta waa naqaanaa rag dhinta kuwaan dagaalay dhimashii usoo tageen ninkii dhinta oo naga dhinta waa duuganaynaa ka kaloo noolla wallaahi inuusan kuu cararayn oo billaahi inuusan kuu cararayn hadduu fulayaha hadduu geesiyaha waa lala soo dardaarma jilibka kuu dhiganayaa wax kasta soo rid intaa wadatid ka badan wata qoryo babanu wata baabuur qaraxa soo maaha inta nooga badbaadaa ku cunaysa oo ku laqaysa taasaan ugusay kuwa haya gabgabtii iyo meeluu qarxiyeyo waa isqarxiyeyo eber waa laiskala daba yimid soo keen soo soco fagaaraha haddaad wax taraysiin fagaaraha lagu ballamayaa ugusay
soo socda dadka in ku soo socda waa taqaaniin abgaar cismaan meelo kaga soo socda habar gidil meelo kaga soo socota murushada iyo xawaale iyo cayr oo qaybana geesin kaga soo socota beer kara la kala baxaya beerka haddaad 20 ku tihiin haddaad 5 ku tihiin haddaad 200 tihiin haddaad kumanaan tihiin inaad fagaaraha ku dagaalantiin la kala rabaa meel banana inaad ku dagaalantiin la kala rabaa caruurtii naaga ka dhex baxdeen haddaad wax isku haysiin wey soo xir xir waxaad soo xir xir kartiin waxaad qaban kartiin qabta ma kala maqnin maanta waa isla joognaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan uga mahadnayna dhaqaale iyo hub iyo wax la isaga keen dhicin lahaa nagama maqnin ha en abgal cismaan anu laabanaya abgal cismaan igu sawirti waa joojiyay xalana waa idiin soo gudbay waa idiin soo gudbiyay 12 tuulo ka badan oo magacyadooda aad hal mid ka qaban karin maxaa asiiye macaa iyo mucuu iyo xasano iyo liibaan faaraxo iyo wax aan hal magac ka qaban karin ay qabsadeen kulligood nuur dugla maahane isha nuur rigoodaan ka aqaan nuur rigood keliyaan ka qabta laakiin inta kale hebel xasano iyo hebel cabdo iyo hebel faarax iyo waa qaban waay intaas oo magaalay qabsadeen abgaal ninkii geesiga ahaa oo ahaa ninkaa la yidhaaha xaadoole oo sii socdo oo hadba meel kaamera ka qabanayso oo hadba meel kaamera kasoo qabanaysa indhahaygu qabanayeen waxaan kaloo indhahaygu qabanayeen cali guudlaawe oo isku halleeyey meelihii la qabto o dhan ilaa xaadoole oo ka horreeyey ninkii geesiga uu isku hallaynaya xaadoole u tegay anigu wuxuu yidhi meesha xaadoole joogu aan booqanayaa meel kasta oo xaadoole joogu tegay ninkaas waa ilaahay mahadiis waxay qabsadeen abgaar cismaan 10 beriyay qabsadeen waxay dheheen after 10 days ama 12 maalmood ka bacdi shabeellada dhexe waa xor waxaan ku dari doonaa oon xorayn doonaa galgaduud galgaduud haddi waa sax dee abgaal waa wax ka degaan waxaa degan nimankaa la yidhaahdo waxay isla cadaa degan jidkay ku socdaana way tahay waa sax waxaan ka rajaynaynaa haddii aan anagu ruux anaga 5 maalmood iyo 6 maalmood ku xoroysan weyna dhulka naga habar gidir iyo nimankan murursada aan degannahay ilmaada reer abgaalo noo soo gurmada noo xoreeyay ciidan maayne noo xoreeyay raggii hore aan magacooda taqaanayn aan ka soo harnay raggii hore aad maqli jirteen oo magacooda taqaanayn aan ka soo harnay noo xoreeyay orodka naga yaatiyeen walaalaheena tiyeen ha noo xoreeyay dii kale aad noo xoreyn weydiin wallaahi inay dhacaysa ninha wiyaa oo garbasaar wataa life soo galay anigu horta weeba samaynayaaba haddayba dhici weydaba in ugus meeshaas laga qaadi waayaa waaba samaynayaaba life soo galay nin garbasaar wata oo ciddii hawiyo sheegan jiray haddayse ka dhicinaan ku yiro oon magac xun idiin bixin alla ilaahay aabbahay wiil ma dhalin aabbahay wiil ma dhalinaan ku yiro haddaana garbasaarinta soo gashado aana life soo gelin haddiina xorayn oo ugus meesha ka kicin magacna waa idiin baxayaaho hawiye life soo galo oo garbasaar wataa jiraa laleeyay magacaa siyaara idiin bixin qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin meesha iga aadi ma maqli karaa anu ugu saa haysata dhul hawiye ma maqli karo ugu saa gabdhihii hawiye ku ohinaysa ma maqli karo maanta ugu saa gabdhihii hawiye ilintooda weli ka qubaysa ma maqli karaa aniga birmageydadanada waa inay noo nabad gashaa waa inaan sida ragga dadka kale u nool yihiin u noolaanaa waa inay ummaddu sida waa inaan xeebtan weynanka badan oo abgaal isaga fadhiyo oo qayb habargidir ka degan tahay oo weynanka badan waa inaan kala soo saarn nacfiga kala soo baxna fahma dadka siday u nool yihiin bini aadankaan u noolaano waxaana haystaan iska kicinno nabad aan noqonno baawarkaa xamar ka kacaysatid ilaa iyo cadale ilaa iyo xeebta ilaa iyo meeshaan la yidhaaha masaajid cali guduudkii caanka noqday ilaa iyo nuur dugle ilaa iyo aadan yabaal iyo nuur rigood ilaa iyo ceelcad intaas ku mar keliga adoo aan qofna ku waardiinin gobonimo waa loo dhintaa gobonimadaas u dhimo adiga habargidire xamar inta ka baxdid ilaa iyo meeshaan liya barcad johar bure bardo baladweyne motobaan gurceel dhuusa mareeb gaal kacayo nabad ku mar ninka xawaadle dhulkiisa nabad ha ku maro ilaa xamar ilaa baladweyne ha ku tago iyo intuu rabo nin hawiyaa oo la waardiyeynin oo nabad ku socda oo amni ku socda aan rabnaa gabdhaha naguna oohinta iyo jalbaabka hoosta ka qubanaysa inay joojiyaan aan rabnaa oo laga xoreeyo nimankaan xunkaa ugustaa ku ohysiinaa oon ku qabiilka ahayn waryaaya ma isweydiisiin konta nin meesha ku dhimato soo xisaabiya dadka hadda kadib tirsigooda iisoo gudbiya intee ninu hawiyaha ku jirta dhulkiinu wey waxaa ku dagaalamaysa soomaa ilmaadee riyaalo konta nin markaa dishiin soo tiriya inta hawiya kaga jirta soo tiriya ilaahay ku dhaariyo soo tiriya inta ninu hawiyaha meesha hadda nimankii xawaadla maaldhood lagu dilay meeshaan la yidhaahdo ceel hareeri
waxay ahaayeen 140 iyo samtina lagu dilay Soomaa wallahi billahi tala halna hawiya wala gagaran waa afar nin oo xawaada markii laga reebo inta kale waa la garan waa hay sheegaysin saas la idii haysta dad la adoon sadaatiin dad saas la yeelayaatiin xilligan ku jirna adduunkan casriga oo ugu dambeeyo 2023 aan galayno oo wada digitalka ah oo wada smartka ah oo la ismaqlay daqiiqad isku maqlay ma dadkiina la qabsan kara ma ibraatiin gobolnimadii halkii ka aad ragii taariikh dhalaha oo in soo maray oo magaca halkii ka aad wariya ragganaga dambayaana noqon wuxuush iska nool adduunka waxay cunta kaliya ka adag yaana noqon ragganaga dambe ninna afkiisu ku dagaalama ninna qoriga ku dagaalama ninna warninba si u dagaalama nin qalinku ku dagaalama ays qaybin hawiyo ays qaybin rag waa isqaybsha anigu ugu dara inta saxaafadda ku dagaalamaysa ugu dara haddaad qoriga ii dhiibtiina ilaahay wuxuu igu ogyaama waa ku dhiman lahaa ama waxbaan keeni lahaa ugu dara inta saxaafadda ku dagaalamaysa waa idiin dagaalamaya si mutadawacnimaa idiin garab taagana lacagin kama rabo waxba inkama dhaafsanayo hamiin kasta halkaasaan taagana ogus dhibkeedaan soo gudbiya jabkoodaan soo gudbiya xumaantoodaan soo gudbiya hamiin walba waxaan soo gudbiya meesha inay ka laalaado ay naf yihiinaan soo gudbiya qodhinii xeradiin ilkiin iyo aakhirkiin ifahm maxaa iga qaylisiinay waxaa dhici karta anoo weli madaxa xanuuna inaan life idiin soo galo oo aan isleeya caawa nimankii isa fursad helin waa soo dabagalaa meel kastaan kasoo raadshaa hamiin walba raadkoodaan kusoo dhaca ilaahay wuu igu ogi hadda galabta waxaa la ii sheegaya war aana xaqiijin nin igu cusub oo nimankii horan warka ka heli jira aan ahayn aa galabta wuxuu yidhi niman baa waxay wadada kasoo gooyeen meel oo hadda ka hor la ii sheegi jiro aheed waa igu cusub yaa laakiin ninkan warkiisa ma xaqiijin karo niman adigu 150 nin oo wuxuu ii sheega oo wadada kasoo gooye buur buur marka meelay marin u tahay meel looga yimaadayo meel laga soo bixi karaan aqoon buur agteeday wadada ka jireen halkay u socdeen ku yidhi dhankaasi waxay u socdeen hiiraan 150 way dhici kartaa laakiin ninkan waa igu cusub yahay dadkii ila shaqayn jiray oo aaminsanaan ma ahan niman waxaa jira warkooda hadday halkaas iga soo sheegaan xadiis iga fiicaya because 1, 2, 3, 4 goor aan ka xaqiijiyey nimana soo daba galay nimankii ii cibow ka dagaalamay wuu ii soo sheega ii cibowbay ka dhaceen laba habeenka bacdi nimankii ka dagaalamay ii sheegaya sooman wuu ii xaqiijiyey saddex habeenka bacdi iyo sooman ka dagaalameen nimankii ii sheeg hadda maari dhowada u dambeysay nimankii iyo webiga jiinkiisa ka dagaalami doonaan webiga jiinkiisa qaadayaan waa tiishar baladweyne agtisa lagula dagaalamay saddex goor aan wax ka xaqiijiyey ninkaan haa ninkaasoo kale warkuu ii soo sheega waa biyo kama dhibcaan iyo nin kaleo isaguna meel kale ii jooga labadaas oo baayo bokool ii fadhida waxay ii soo sheega nin waxaaba jiraba saldhigyada ugu waaweyn oo ku tababartaan ii sheegaba oo maaragtay ii jooga meeshaas oo saldhig tuulooyinka ay akademiga kusoo saartaan oo dhan ii qorayaa jiraba lix tuulo ka badan oo adinsoor ku hareeraysan oo buuraleya ii qoraaba jiraba oo meeshay ay ku toogbartaan ciyaalka lagu soo saaro oo ciyaalka magaalooyinka intay ka afduubtaan ay ku xaraystaan oo geystaan oo ciyaalada yarka waraa waxaa la yidhi meeshaas reerkii saddex wiille labay ka wataan fiiri ilaahay kugu dhaariya nimankaan raxan weyna silac haystaan kuu sheegaa saddex wiil hadday reerka ku ogaadaan labay ka wataan xoogay uga wataan fiiri wadhaha xerada ilka aakhka gunnimada meeshaas ka dhacday warto meesha dhibaato weynaa ka jirta soomaaliya niman aan diin iyo iimaan lahayn oo islaam ahayn aa meeshana aan ugu qabsaday wayna kaba kicinayaan dhaqankanagay gadinayaan diintanaday gadinayaan nuuc kalena wax kalena barayaan allaahu akbaraa lagula wataa laakiin allaahu akbar been wey wax ka jira male ilaahay been ka sheegayaan haddayse ilaahay been ka sheegayn may dhiigga islaamka banaysan lahaayeen 200 oo qof may diri lahaayeen 500 oo qof oo salaad ka soo baxday oo hoteel ku jirto kafe iska cabaysa may qarxin lahaayeen intay hoteelka ugu galaan may caruurdii naaga mid garaaci lahaayeen no ma sameeyeen hadday islaamiyeen ma sameeyeen waxaas way ka dhowrsan lahaayeen diinta islaamkuna ma faraysa inaa dhiig islaamiya daadis nimanka saasa wey weliba intay soo hadlaan ay waxay leeyihiin ilaahay nagu aadsha gaaladii waa layn caruur iyo naagaba intay laayaan ay waxay leeyihiin ilaahay nagu aadiyo gaaladii waa layn warmeen gaalo noqon dadkii diinta ku dhashay miyaan ahayn 100 kiiba 100 diinta islaamka haysta miyaan ahayn qof gaalo oo soomaaliya dhex taagan oo dhahaya gaalaan aha weli maaragtay ma dhihi karaa qof soomaaliya intay dhex istaaga soomaaliya ma dhihi karaa gaalaan aha ma dhihi karo laakiin kuwaasaana dhex joog ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto noocaasaana dhex joog way suuleen waa u dhammaatay waa laga adkaaday inaysa dagaalami karin waa aragteen waxaa aragtiin oo huba casriya haysatiin
waxa aragtino gaadiida haystiin macuusley soo noqonayna haystiin wariyana ma kan macuusley kaliya u daaye imanki macuusley aha oo 5 saacadood socon jiray oo aan baabuurka u baahnayn oo aan gaadiidka u baahnayn oo caag biyaan ta garab ku qaata laba maalmood ku soo dagaalamay kala u direen ma kan ayaka ayaqan ayako sida macuusley u dagaalamaan oo dhin iyo xiradin iyo ilkin مداو علي هل كان مسج يقول سو قرية هل كان عاو مسج يقول سو قرية وحلي ها مش هيك ري جدا مش هيك ها وواحد ما له كست إيه سو قران أوس إفرني واتس أب يقول سو دران مال كست يقول سو دران لكن يقول وحيد مرة به ما أعرف هذا الكود مش هيك وهذا كي يقول دم بي إلما ذا خيارو شعبك الصومالي يدو وإن كعد سنية عداد كور قبتي قف أقصى أو نجار كودة مجال هذا مقدشو حدو ولا الكاية حدو إنا أدير كاية ومد ما عليك استد لمن يسيب بالي صوشة إنا أدير صوشة ولا علي صوشة قبل حداد تهدا ويلتها حدا هو يتا حتى قريم ويل كاية دوية إلا أنك قول ده شيء صابتو أه كوا إسكول كقدرة تعذو ولا شو أو إنفورميشن أنتو بحيو أسوي كور قبل ولا ليز ماشي إنه شو كانوا كدي ليه صوشة وقاعد سنية ودك إنه بتبالي dadka dhimanayo dhan anaga dhaxay dadka dhimanayo oo dhan anaga qasa oo maaray tal mar la kacay anaga dhaxay dadka laaluushka nagu dhax qaadanaya oo dadka naga dhigooda laaluush ku dhax qaadanaya hal soo sheega hal farmuqo naga qafta ilaahay ku dhaariyo adoon casriyan ku jirna meel la isgaari kara ma joogno mar la isku ciyaari kara ma joogno nimankan way suuleen way dhamaadeen aska dhamayno xil guntade xaqiiqda ugu imaanaysa runtaan ugu imaanaysa aniga waxaad ugu imaanaysaa daacadnimo beenta waa iska ilaaliya marraba beenana soo gudbiyo ninka ugu dambeeyo wararka soo gudbiyaa kuma soo degdega warka anoo war soo helin anoo war kula soo ordaya hadda aragtid war xaqiiqa ku soo hela meel iga gaarsiin shar gare gudbi cimaa tadawacnimaha ku shaqeeya lacag ma qaato dowladana lacag kama rabo inaan lacag halkan u soo fariistanahay ii malay ma doonayo waxaan rabaa ujeedkayga iyo hadafkayga wixii aniguna nabad inaan helo kan meesha ku nool la nabad inuu helo caruurteeda mustaqbalka dambe inay nabad hesho aniga kii aan mustaqbalkii aan waayana inay caruurteeda heshaan raba caruurteedana waxaan ka soo qaado qof kasta oo Soomaaliyeed oo aniga iga yar caruurteedo kala ka soo qaada midka iga weyna waalidkeen ka soo qaada midka ila egna walaalkeen ka soo qaada intaas ina ila fahantaan ka raba wax aan rabo adduunyo kala ma rabo waa la dhintaa waad ka dhimanaysaa qof kasta ka dhinta adduunkan sidaa rabtida u dhimanaysaa oo jiifaa dhimanaysaa baabuura ku dardaraya xabada kugu dhacaysa diyaarada kula dhacaysa cudur xuna ku dilaya nooc ilaahay uu kugu talagalay u dhimanaysaa ha ka walwalintaas maalin maalmaha ka midana waa lagu soo qabanaya godaa lagu gelinaya laakiin inta ka horeysa ha cabsan dadkaagana halaagin dab qadaadisata ugu dheer magaalada Muqdisho ama Soomaaliya geygeeda ugu dheer waa laga soo dhexwadaya hebel burgisi waa ka dhintaa la leeyahay wuu tabac والله بالله تلا وحكاها شرف بدل والله أذوب باهن أو كوب شهادتك اللعبة كاها شرف بدل وبالله تلا تتكا أنا بتبادي بتبادي تتكا ساسا وتاكا واحد بنت ذي وأد حقيقة وجو إيمانس ورمت وجو إيمانس وحنو قد ما إياه وهل كانوا تاكا بلا هوي إلا أنت حروبيا وعدو كحرين أيام عدو كحرين إنه ساسا وتاكا نانيا كما هذا ذكر عديك الصومالية أفكا أنا كما هذا ذكر إلا عدو أنا وأنا سكرت القاعدة هدان إن قوة هذا دمع نن هل قانو أو سيد الصومالي ده أهل كروانا لكن عقد عن قبائل اللي حنية عقد عن قبائل اللي حنية هذا الكاس ملك له اللي حنية إده فراي قاعة سيد عدو نفط هذا وش عشان دتك وش على عنك عدي سيد نفط هذا وش عشان أن دتك وش على شعلة عدو دتك أنا سكو إيمانه أنا قد دتك شعلة عدو دتك على شعلة أنا سكو إيمانه شعلة نكا وذا قمنا دتك نجي شعلة aan wada tashanno laakiin kuwiigu waa soo wanaagsaday kuwaagiina ha baabbe'en anuu ni yeelay ma waa diiday waa diiday kuwaagii kuwiigii meel wanaagsan ay joogaan kuwaagii oo baabacsan waa kula xisaabtamayaana ka yeeli maayo cashuurtoodii aan kula cunayaana ka yeeli maayo iyagoo la qarxinaya 24 saac dhiiggoodii oo daadanaya lacagtii laga qaado cashuurta ahaana noo qaybi cashuurtii laga qaaday ayaa anay adigoo kala qaybsanayna isbitaalka markuu qaraxu ka dhaco oo isbitaaladeena ayay ki cashuurta laga qaaday wax lagu daaweeyo la waayay ka yeeli maayo
dadka isbitaalada la leeyahay wax lagu daaweeyaa la waayo cashuurtooda maalin kasta la daldalaa adaana ila qaybsada ha kaa yeeli maayo xisaabtaas waa diida aad iyo aadaan idiin salaamayaa caawa in badan in lama sii joogi karo madaxaan ka cabursanahay waan idin jeclahay laakiin waxaa isoo geliyay caawa xataa life inaan soo gala ma rabin waxaa isoo geliyay xog muqdisho waxa ku soo socdo la ii sheegay ilaahay subxaanahu watacaalaaha waa been waa dhihi karaa waana naga joojin karaa masiibadaasna ilaahay ayaa ka dhexdooda ha ku qarxiyo ilaahay ha ku qarxiyo laakiin waxaan codsanayaa magaalada muqdisho in fiiro gaara xasan sheekh u yeesho waxaan codsanayaa nimanka booliska bannaanka inuu nooga saaro oo niman militariga nagu soo daadshay magaalada bal militariga saddex bilood ha loo fiirsho saddex bilood ha loo fiirsho magaalada saddex bilood keliya isgoysyada magaalada isgoysyadooda niyo ma ii soo sheegteen intay dhanta intay isgoysay magaalada dhanta hadday ugu badato anugu waa qiyaasa magaalada muqdisho konton iyo afar isgoys konton iyo toddoba isgoys lixdan isgoys toddobaatan isgoys kama badnaan karto walaa waa magaalo weyn intaasaa la dhigayaa milabaatanin intaasaa milabaatan la dhigaya bal meeshay kasoo geli lahaayeen niman kaa la rabaa intaasoo isgoysaa milabaatan la dhigaya markii intaasoo militariga la dhigana shan boqol oo CIDna magaalada lagu dhex daynayaa intaas ma la heli karaa wallaahi billaahi talaahi saddex magac ilaahay shan maalmood ee magaalada dhan ku sufoobi lahayd yaa yeelaya de yaa yeelaya bahasha gadaal looga taagan yahay oo ninkii atalada oo sheeg taliyaha ahaa uu leeyahay saas la yeeli maayo magaalada la qalqalin maayo ilaa asaga gadaal uga taagan waxba ogyihin maa yeelaya alla yaa caawi ii dhiiba magaalada muqdisho alla caawi yaa ii dhiiba oo talada militarigana ii dhiiba isgoys walbaba waxaan dhigi lahaa soddon askariyaan dhigi lahaa oo military booliskana waxaan dhihi lahaa ii fariista meel shan boqol oo CIDna waa kusii dayn lahaa shan boqol oo CID aan xaafad walba u qorshayn lahaa bal cunug xunya ha iga dhuunto bal dad ha iga dhuunteen aniga nabada waa haddii xataa ay iga dhuuntaan way ka wada carlayn baabuuray ka wada raaci lahayeen magaalo dhaan la iga bixi lahaa because meelay ku jiraan ma nin magaaladii saas uga taxadiraay waxaan idin siinayaa naqshado badan magaalada lagu ilaalin karo ha layga yeero ciidankii shabeellada hoose shabeellada dhexe joogay ayaa magaalada nadiif ka dhigi kara asxaan ma jiro magaaladan waxay u baahan tahay nin ay fasaxdo magaaladu oo ay fasaxaan waxaa fasaxaya ii sheeg maaragtay ii sheeg hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo nuuc walbaa fasaxaya halkaasa ka gaawaya wuxuu arko nin ay fasaxeen oo madaxweynuhu fasaxay oo dikriyato u qoray magaalada nabad ka soo dhig nin la yidhaahday u baahan tahay muqdisho saddex bilooda nabad uga dhigi lahaa haddii dikriyato madaxweynuhu ii qori lahaa nabad ka soo dhig hadduu yidhaahdo saddex bilooda nabad uga dhigi lahaa magaalada muqdisho three months walaalkii ila dhashay haddaan qalad ku fahmo ka shaqaystaan dhihi lahaa ha aada iyo aada idiin salaamayaa waa idin salaamayaa waa mar kale iyo aragti dambe oo aan isku aragno oo caafimaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu